marka Uhuru Kenyatta wa Lucas Betty wa Torena Isin Uhuru Kenyatta wa Newton Mugee marka anaga waxaan dooranaynaa sheegadka anaga oo Uhuru Kenyatta samowgidi anaga Uhuru Kenyatta wuu sheegtay ogaadeen uu sheegtay tolomagu sheegtay awda uu sheegtay Uhuru Kenyatta samada oo naysiin ninka labaad aad dooranaysiin waxa la yiraahdaa Ali Bono Korone Gavana misaalii baad dooranaysiin Ali Bono Korone hadii la doorto ee kaabure hooyo kasta gurigeeda biyo garab uu qasban yahay Ali Bono Korone hadii la doorto oo kaba laga dhigo meeshan isbitaal weyn oo kibura iftiin ka weyn ayuu ka dhisi Ali Bono Korone hadaa dooratiin annagana waa ka dambaynaa iyo boqorka iyo odayaasha tolomogaa iyo Ibraahim Maxamed Salaad wuxuu wiila siinu shaqa siin wiilasha insha allah gudaha idiin joogaan bu shaqa idiin siin marka Uhuru Kenyatta waa Lucas Betty waa dooranaysiin Uhuru Kenyatta waa nin tolomogee kabacda markaan tolomoga mid ka dhigno waxaan aadeynaa walaalaha annaga ogaadeenka maqaabulka Maxamed Suweed ayagoo sharaf ah oo na dooranayeen afsamaan midaynaynaa ogaadeen baa la midayn